madaxweynaha maamulka hir shabeelle ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar. Shirkaasi oo uu uga hadlayay safarro uu muddooyinkii ugu dambeeyay ugu maqnaa dalka isu tagay Imaaraadka Carabta. Xaawaladan oo SBC uga sawiranta Jowhar ayaa faahfaahinta warkani sii dheeraynaysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Cosable ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka hir shabeelle. Shirkan ayaa madaxweynaha waxa ugu warbixiyay hadal maalmihii dambe la isla dhexmarayay, ka oo ah in madaxda maamul goboleedyada dalka ay isugu tageen waddanka isu taga Imaaraadka Carabta sidii ay uga arinsan lahaayeen madaxweynaha hogaamin doona dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Cosable ayaa hadalkaasi waxa uu ku tilmaamay in ay tahay mid waxba kama jiraana. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka qayb galayeen kulan lagu heshiisiinayay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland oo muddooyinkii dambe ciidamadooda ay ku dagaalamayeen magaalada Gaalgacyo ee gobolka Mudug. runtii noo muujiyay waxay ahaayeen madaxda mas-uuliyiinta aan la kulannaga inay diyaar u yihiin in ay wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed walaalahooda inay garab istaagaan arrimaha iyo guud ahaan wuxuu ahaa wixii cabashooyin ama dhibaatooyin ee jira sidii wax looga qaban lahay, wax looga gudbi lahaa. Arrimahaas ku saabsanaa runtii waa barnaamij wuxuu ahaa yani horumarka deegaanka iyo xasiloonida deegaanka ayaa muhiimadiisu ay ahayd. Waxaa soo raaca marka waxa waaye dawa ogna waqti kala guura lagu jiraa waqti kala guurana waxa waaye shakiyada iyo tuhmadu aada u badan yihiin. Anagu wax siyaasada haba yaraatee meelaha waxaan maqlayaa wuxuu ahaa talooyin ku saabsan ciddii madaxweyne ka noqon lahayd Soomaaliya iyo arrimo noocaas. Waxaa ma jiraan Soomaaliya ciddii madaxweyne ka noqonaysaa. Awalan cid ilaahay u qoray ayay noqonaysaa. Marka xigana waxay noqonaysaa cidda baarlamaanka cusub ee hadda dhismaya ee hadda hawshiisa socotaa ciddii ay doortaan ayay noqon doontaa. Marka anagu arrimaha maba aanan gelinba, mana ahayn barnaamij hadda meesha yaalay. Qaab looga hadlana ma laha. Siyaasada anigu wax badan oo kusoo jiray waa baarlamaan aan ka tirsanaa. Marka arrimaha iska dacaayadda ah oo meelaha la sheegsheegayeen waxba kuma jiraan. Horumarin ay ahayd ka madaxweynaha hir shabeelle ahaana runtii baahida ay shacabka deegaanka halkaan ku dhaqan ayaan muxuu ahaa. Intaa waxaa dheer oo kale oo aan fursad u helnay oo kaga faa'iidaysanay in wuxuu ahaa dhibaatooyinka ama dagaalada soo noqnoqon ee Gaalkacyo in la joojiyo, in shir dib u heshiisiin ay lagu dib u heshiisiin oo lagu wada hadlayo la isugu yimaado Kiswaayo ayaa wuxuu ahaa istusnay. Marka guud ahaana safarkeena wuxuu ahaa safar wanaag ku soo dhammaaday. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabeelle ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee matalaya dowlad goboleedka hir shabeelle. Waxa uuna sheegay in maalmaha soo socda ay bilaaban doonaan doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee matalaya dowlad goboleedka hir shabeelle. Waxaa soo degay waa guddiga doorashooyinka iyo waa la kulmay odayaasha dhaqankana kuwoodi ugu dambeeyey wuxuu ahaa waa ay soo galayeen ilaa iyo maanta iyo qaar xataa soo xaroonahay. Allaah labadii aqal buu isdib saaray oo shaqo bilay la helayaba maba meeshii waqtiga ma haynaba. Marka aqalka sare hawshiisii iyo dokumentiyadiisii inta aan la socdo dhammaan waa u dhammaystiran yihiin. Waxaan jecel lahay in doorashooyinkaas inay qabsoomaan maalinka axadda ah hadduu ilaahay ilaahay hadda nagu soo foolna. Xaawaladan Daawud Nuur, Raadiyo Aya TV ga SBC Jowhar.